وسيرك ورفافين تي سومالي لان سلايبان يوسف علي كوري وما تشير شرائط غبتا يا كاد لحرق مشرعين تكحر حرانا بس بيادة معارض كاي ودان يا وعدة يساقو الشغين يقار كود حرين يهين قار كلنا لقرات شوغو اي كوك عين خيامة قران اينا حرين لسمين دولة دا سوماليا وحانو الشغين مشرعين تحرين اي ديموها لو سوچي دي اي هيان عد ديموها دي افر تحل ديبان هادا قايبا كمينا حرين قايبانا لقرات شوغو waxaa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin inay xiriir la leeyihiin dawlado Soomaaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madaxbanaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn ko Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxay wuxuuna ka sharaxay xisbiga Uxid Qabra Haaji Xuseen Haaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Wadani golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco Qasim Aadan Suleyman wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga wadani wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Sool wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada Anab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay Uxid waxay ka sharaxan tahay xisbiga Uxid waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool afar taaqof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Soomaaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidho dhow la leeyihiin oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan mana hadda waxaanu iska leenahay ee waa wax cadeyntooda la horgeyn doono maxkamadda waxay cadeyntooda la horgeyn doono maxkamadda waxayna ku eedaysan yihiin inay u soo raaceen cadow ummadda reer Soomaaliland oo maanta doorasho xasaasi gelisay. Muwaadin waxaan ku leeyahay inaynu ka fekerro sida dalka jiritaankiisa iyo sidaan ummaddan loo khalkhaliyeen qof kasta oo mas-uula iyo qof kasta oo reer Soomaaliland waxaa saaran mas-uuliyad inuusan dalkan cadow soo u soo horkicin. qaarkood waxay ku hadlayaan haddii aad aragto waad wareeri lahayd iska daa inaad u hiiliso waxaanu la sugaynaa goobteeda iyo meesheeda halkeedaana la geynaya xisbiyada waxaan leeyahay labada xisbi mucaarad xisbiya qaran waxaanu runtii xisbiyadii dalka tihiin xisbiya taa dalka ku leh xisbiyo sharfan baa tihiin waxa dadkan aan lagu haysto ee biliiska iyo maxkamaddu ku haystaan institution iska dalka ayaa labada xisbi ka mid yihiin maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaana star hargeysa